بلوينتي قال جالو هي اد او خوين ان هو عمبارينيا افتوب كي سياسه دسنا دنها خاص كا حبارسنا لو جيستي غوريا عبد الله احمد مؤمن كاسو سو بلاو دي اكتوبر سنه كي هور الى ايمانتنا انا اوجين ماشي و ku xiran yahay iyo cid ku xiran yahay waxayna u jeedinaysaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka kaasoo ah in xorriyadiisu uu si degdeg ah u helo belwenti galtaal waxay wali sugeysaa in maqane ikraan tahliil fara ay hesho cadaalad ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisii kampeenka uu noqdo mid dhabuuxa sidoo kale waxay codsanaysaa oo ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo laamaha garsoorka ka codsanaysaa in baarid daba mar kale lagu sameeyo dilkii Allaahu naxariistay xildhibaanadeenii Aamina Maxamed Cabdi oo ay shaki badan ku gadaaman tahay shakigaasi oo hore ugu dhawaajiyay ra'iisul wasaare iyo hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dawladda Federaalka Soomaaliya ee la doortay 15kii May 2022kii oo uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ilaahay iminka magacooda in ka badan 100 position ama 100 xil oo dowladeed taas oo ay beeshani kaliya ka heshay xogayaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Federaalka Soomaaliya ayada oo beddelkeeda ay weysay saddex gudi oo kala ah gudiga madax banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa gudiga madax banaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo gudiga adeegga garsoorka iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyanta waxaana dowladda federaalka ka codsanaynaa inuu mar kale qalinka madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay qabtaan beeshan balwaanti gaajaal waxay dalbanaysaa in xaqooda laga siiyo hay'adaha kala duwan ee kala ah hay'adda garsoorka safaaradaha degedaha eelboorka hay'adaha amniga sida taliya xigeenada iyo hoggaanada booliska saraakiisha cusbita hay'adda socdaalka iyo ejensiyadaha gudoonka sare ee gobolka banaadir agaasimigaasha la taliyaasha gobolka banaadir iyo sidoo kale wakaaladaha cusub ee dhowaan la rajeynayo inay magacaawdo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad ee belweynta galjoocdu waxay soo dhaweeyneysaa dagaalka lagula jiro khawaarijta taas oo ka dhaqan galay dhammaan deegaanada ay degto khaasatan Hirshabelle waxayna xukuumadda iyo dowladdu ka codsanaysaa inay la timaado siyaasad tuufan taas oo qayb ka noqon karta in beeshani oo isku xirta afar deegaan oo kala ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhulkaas baaxadda leh oo aysan lahayn hal goob oo saldhig ciidan ama amison ha ahaato ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ahaato si dhulkaasi intaas le'eg loo xoreeyo oo beeshani ay diyaarka u tahay inay dagaalka gasho waa in la helaa saldhigyo iyo kambasiyo ama amison ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadaas. Gabagabo belweynta galjoocdu waxay haysataa aragtida ah afduuq annagu ma qabno inuu Cabdalla Muumin cid ama dowladdii u xiran yahay. Waxaan qabnaa in shakhsiyaad iskubeel ah oo u abaabulan qaab shabakada ay afduubteen ilaa haddana ay gacantooda ku hayaan sidoo kalena waxay beeshani sharafta badan ee maanta meeshan isugu timid baaq u direysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay leedahay kiiska Cabdalla wuxuu noqday kiis qabiil waana ognahay rafaadka iyo dhibaatada ay leedahay marka laba beel oo Soomaaliyeed la isku daayo. Fadlan madaxweyne soo dhexgal arrintani waxay noqotay arrin qabiil. Cabdalla Muumin wuxuu u xiran yahay shakhsiyaad isku beel ah oo aan marnaba sharciga iyo kala sareynta dalka aan maxaa lahayay agtooda wax qiimaha ka lahayn. Waxaana rajeynaynaa inuu Cabdalla xorriyadiisu helo xorriyadiisu kaliya ma ahane xabsigan markuu ka soo baxo
وقتك أو دونا ودلك كسفر كرا. السلام عليكم. كفرحي إهل كاقا سحبت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.